yaasha mucaashiqiinta jaceylka daran isku qaada ayaa waxay xeelada kala kaana u adeegsadaan nidaamka uu nikaaxooda ku dhici doono iyo qorshaha aqalgalkooda. Waana hubantii in ummadda Soomaaliyeed muddo qarniyo ah adeegsan jireen nidaamka guurka loo yaqaan masaafada, oo inta badan ragga guurdoonka doonayaan inay gabdhaha kala baxsadaan reerkooda si ay deegaan kale ugu soo nikaaxsadaan. Habdhaqankaas oo inta badan reer magaalku ka xishoodaan ismasaafaysiga, haddana da'da yar ee soo koraysa ayaa waxay u nugul yihiin inay ku heshiiyaan inay isla baxsadaan si ay isugu soo meersadaan deegaano ugu yaraan 90 kilomitir iyo wax ka badan u jirta halka ay waalidka gabdhaha ku sugan yihiin. Miisaal ahaan, guurdoonayaasha ku sugan magaalada Muqdisho ee u hamuun qaba nikaaxa masaafada waxay ku qasban yihiin inay kala doortaan hadba degmada 90 kilomitir ka fog Muqdisho ee ku taalla gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Mar aan xoraansi ku sameynay dhaqdhaqaaqyada masaafada, waxa ay gaadiidleyda sheegeen in dhalinyarada isla baxsanayso ay kiraystaan ama raacaan gaadiidka isee kala guusha Muqdisho iyo deegaanada loo aado masaafada. Inta badan dhalinyarada iscaalmata ee ka baqanaya in waalidkood sababo jira awgeed ugu bandhigi karin taladooda guurka waxay u socdaalaan deegaano ugu yaraan 90 kilomitir u jirta hadba deegaanka ay ku sugan yihiin. Misaal ahaan, kuwa ku sugan Muqdisho waxay masaafo ahaan u safraan degmooyinka Jowhar, Warshiq, Walaweyn iyo deegaanada kale ee masaafadaasi u jirta Muqdisho. Wariyaasha Dalsan TV ayaa waxa indha-indheen iyo raadraacyo ku sameeyeen nidaamka masaafada, waxayna wareysiyo la yeesheen qaar ka mid ah dhalinyaro masaafo u socotay oo aan kula kulanay xeebta degmada Warshiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan ku qabanaa waxa ka mid ah dalxiis aan ku qaadnaa oo meelo dhadhow iyo meelo dheedheer intaba ku qaadnaa. Waxyaabo far badan kiro adi waa kiro waa xitaa masaafa lagu qaadaa oo marmar loo aadaa Warshiq. Waxaa la aadaa jasiirada loogu geeyaa marka lagu aadaa. Kiro unbay meesha u taallaa macnaha. Guurdoonayaasha u soo masaafil tagay Warshiq oo aan mikrofoonka Dalsan TV la dhex qaadnay waxay badankood ka tageen magaalada Muqdisho, inkastoo aysan dhinaca dhulka soo marina. Waxa ay sheegeen in gaadiidka dhulka ka doorbideen inay dooni ka soo raacaan xeebta Sugunto Liido si ay waqti kooban ku soo gaaraan degmada Warshiq kadibna dib ugu laabtaan Xamar. Mid ka mid ah naqoodayaasha doonyaha loo raaco masaafada ayaa u sheegay Dalsan TV in ay dakhli ka sameeyaan dadka maalin kasta u safra Warshiq. Waxa kale oo uu sheegay inay jiraan guurdoonayaal aan tiro badnayn oo doonyaha u kiraysta si ay isugu soo nikaaxsadaan gudaha badda oo qiyaastii 90 kilomitir u jirta xeebta Muqdisho. Waxa uu sheegay in inta badan dhalinyarada in ay horey u soo wataan shiiqii isku nikaaxi lahaa iyo dhowr saaxiibo oo markhaati ka noqda. Taariikhdaas weligeeday socdeen. Haddaba bilaaban weligeeday socdeen. Xitaa muxuu ay sheeg wadaadka xitaa oo masaafada markii la aadayo ninkii iyo naagta kaliya xitaa bimaan marqaatiyaasha wadaadka wax dhan inta laga qaado dantooda raacaya marka xagga 90 kilomitir meel aha jirto oo Warshiq waxyar u jirto meesha la tagaya markaasa shiiqii wax dhan la dejinaa waxaa ka mid ah baraa waa ka mid ah markaa ka mid ah inta ilaa cadalaan tagnaa fudad waaye 6 saac la waaye si socod 5 saacna soo socdo badda way ka cabsanayaan dadka badanaa badda way ka cabsanayaan laakiin annaga ahaan baddaa noo fudud macna 90 iyo bafti waa qaadayna meeshaan waa laga qaadaya masaafa laga qaadaya shiiqa kaliya oday ka ah inta kale waa dhalinyaro shiiqa isaga wax nikaaxayana macnaha wax qalada ma loogu sheegin telefoon nambaraan leenahay midda kale annaga goobtaan 4 saac joognaa subaxda ilaa iyo maqribkii dadku way isu sheegayaan iyaga isu sheegaya way noo imaanayaan wayna wareysanayaan waa u sheegaynaa qiimaha qarashka shidaalka lagu baxayo wax dhan u sheegaynaa iyagoo diyaarsanay waxay dhahayaan marka waqti hebel aad imaanayna ay adiga 110 ingiir toose go'an baag 100 dollar marqaatiyaashooda iyo iyaga iyo shiiqa intaas ku midku waa ay waxa la yaab kala aan la kulmo waxa kamid Warshiq anagoo shiiq wadeen intagna oo masaafo leh dadkii iyo marqaatiyaashi bis qaadana anagoo shiiq wadeen aan ka baxnay Warshiq aan tagnay culimada joogtay ana Warshiq meel culimada ku nagnay culimada waa naga diidaba maxay idinku yiraahdo macnaha doon ma raaceyno
si kalena ma aysan diidin. Markii la dhaho badda la maraa la dhahana waxay u jirtaa wax yar. Baawura la soo qaadana markii la dhahana meel dheer la soo maraa. Culmadeen laga diidin macnaa taasaa la yaabkii ugu badnaayeed inay badda loo raacaan. Ilaa aan biringa soo marsiin gaari loo kireeyo. Sidoo kale qaar ka mid ah mashaaciiqda loo masaafo tago oo aan kula kulanay xeebta Warshiiq waxa ay sheegeen in celcelis ahaan 15 dhalinyaro gurdoon ah isku nikaaxaan maalintiiba. Mid ka mid ah culimada nikaaxa ee ku sugan Warshiiq oo Dalsan TV la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey taariikhda degmada caanka ah ee Warshiiq iyo qaabkii uu ku soo bilowday nikaaxa loo yaqaan masaafada. Dadkaas way jiraan, duunna waa ku yimaadaan, dhulkana waa ku yimaadaan, ayagoo doonanaya muxuu ahaa nikaaxi sharcada Islaamka waafaqsanaay, maadaama degmadaanu ay tahay meesha sharcada Islaamka laga fuliyo. Lamadan waa ku yimaadeen, dhulkana waa ku yimaadaan, xeebtana waa ku yimaadeen, oo badda waa ku yimaadeen, doomanka waa ku yimaadeen, dhulkana waa ku yimaadeen, weli waxaa sii badan kuwa dhulka ku yimaada ayaa sii badan. Waxa waaye dhalinyarada danaynaysa dhinaca sharcada Islaamka danaynaysa oo raba sida xalaasha inay iskuula noolaadaan raba oo isku nikaaxsadaan raba ayaa yimaada, waana la fududeeya markay yimaadaan. Haddii sii hadday yimaadaan cid allaba meesha ka timaado, qaar waxay ka yimaadeen Jawhari ka yimaadeen, qaar Xamaray ka yimaadaan, qaar meel ka sii fogfog ka yimaadeen, qaara waxay ka yimaadaan dhinaca ilaa Baydhabo halkaas ka yimaadeen, waa yimaadeen. Hadday yimaadeen inay hawshoodi loo sameeyana qolo walba meesha markaas ay ka timid ay u noqotaa. Waxaa la geeyaa meel hadda horteyn ah oo la yiraahdo muxuu ahaa Lihilow, muxuu ahaa masaafo reeb la yiraahdo oo hadda naga horeysa ayaa la geeyaa. Qaar waxaa jira oo kasoo kaca Muqdisho ka xagga ka yimaadaa jira oo ay u ekaanayso degmadan ugu haynaasaa jira. Waa la waraystaa, sheekhu wuu waraystaa oo magaa nikaaxinaya xaggee kasoo kacdeen. Qofka oo weliga oo u ahaa xaggee joogtaa markuu waraysto markaa kabacdi isagaa yaqaana qofka gundiridana waa loogu daraa tii inta kooga inta alumariya. Magacaan degmada Warshiiq wuxuu ku baxay saddex wadaad ayaa timiday iyadoo socda magaaladan dhulkan sida aad aad maqasheenba. Marka hore waxaa jirta meel biyo aan lahayn oo biyo lahayn oo dadka degan waxay u aroori jireen ilaa ceel cadde meesha la yiraahdo ilaa maasi biyo ka doona jireen. Maalin saddexdii wadaad ayaa timiday, meeshaanay yimideen waa ka leexdeen, islaanay meelmahaanay tageen, meelay biyo ka xaarxaarteen yar oo inta ku taalla. Markay xaarxaarteen waa ka weesa qaateen, biyay ka cabeen, way ka tageen meel meeshaana oraxsimay u baxeen, islaanay meelmahana ugu tageen. Waxay yidhaheen war eeday ma nabada nabad waa haye, war waxna siiyay yidhaheen baahi baan hayse. Waxay tiri markaas war baahi wax walba waa haye, guri waa haye, wax walba haya, laakiin biyo lama hayo. Markaasay yidhaheen biyo la'aan meel ku haysa, haa wax kale may ku hayaan maya, saantaanteenna qaaday yidhaheen dib u qaad, haana qaado biyo. Way raacday islaanti, waa raacday iyadoo socota ayaa qofka ku soo dhacday. War xaggee u socotay hay tiri, waxaan u socdaa wadaad Warshiiq sheegay oo sheekh ii sheegay ayaan u socdaan doonayaa, hoo meesha horteen ahaa aan biyo layga sheego, Warshiiq sheegaa aan ku socdaa. Waa timi islaanti, waa aragtay meeshii biyo arkeen, biyo ka qaadatay, waa ka baxday. Islaantaas waxaa dhihi jiray Caashe Rashidaa la dhihi jiray, intii joogi jirtay degenaa jirtay, meeshii biyo ka qaaday waa u geysay Warshiiq, saasay ku baxday. Marka gudoomiyaha degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Xuseen Axmed Shidka waan kula kulanay xarunta degmadaasi, ayaa waxaan wax ka weydiinay arrimaha masaafada ee degmadaasi. Masaafada iyo dadka weheliya la yiraaha, dadka la socda iyo masaafada, waa dad maxaa ku dambile, waa dad masaafada waxaa la yiraahdaa laba qof oo masaafeysa iyo dadka weheliya oo la socda. Waxay sameeyaan waa haweenay halkan baryaan, waxay isku soo aadiyaan haweenka Jimcaha, galab qamiis ay yimaadiin, masaafaday soo xirtaan, hoteelkooday degaan, maalin Jimcana baddooday galaan, galab Jimcaday ka caraawaan markay Muqdisho ugu laabtaan. Marka waxa ugu badan yimaadeena waa ardayda muxuu ahaa jaamacadaha dhigta ama iskuulaadka dugsiga dhigta oo Muqdisho ayaa u badan waxa loo yimaadaan. Degmadan waxa waaye Muqdisho cidda ka timaada hal albaab ay leedahay kasoo gasha, laakiin dadka badanaa imaanayo waxay xiriir la soo suubiyaan dadka halkan dhalinyarada halkan degan. Xiriirka ugu badan waa gudoomiyaha ururka dhalinyarada iyo kan haweenka ay la soo xiriiraan,
تلفون صور سلام يجا سود ويو أنا كمان كان يوم ما قدومي مرتيا جوكتو سود مرك مرتيا أنا كلمو وينو وان سود وينا وان أتغنا وان هذانا وان شيء وقدرنا سي وجعل استان وصل الله تنا يعني كشقينا ما مرك أنت على قاطع وذاتك بهلا على قاطع ما له حال إذا جيتك مسافة قلت له جروعانا أو جيت مريدة إسك إسك بعيبة صنع جيت مرقة تقوم يال جيت كسلوب صام مسافة يا مر قاعد يقول لي من اللي قد بس ترى ما صوت السنة وذاتك الله دهنا حق اللي جوجنا وذاتك مش كسر راعي يلا وصعنا خوف كان مركاتي ونوع المركاتي ديار يقول لي ما دولك ودبير لكن بدل الحسي ونجيدان يقول دل الحسي وعين والشيغان أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك سليمان حاجي حمد راقي دلسن تي في